halkani waa Afgooye Media Show. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kusoo dhawaada Afgooye Media Show. Waxaan ku sugannahay xaafada Xawataag ee degmada Afgooye xaafada Xawataag laanta labaad. Barnaamijkan barnaamijka koray ee ninkii aan ogeyn hadda ogaado muuqaalka aad arkaysid waa gabar xanuunsan oo marka anaga noola soo gaarsiiyo leeri macnaha gabadhaas loo gurmado. Alxamdulillah ilaahay mahadiis waaye gurmadkii aan sameynay muuqaalkii koowaad aan ka sameynay gabadhaan dadaa kasoo jawaabay oo wax isku soo dardaray. Ugu dambeyn waxaan helnay lacag dhan $56. $56 waxay nagu soo gaartay $2 meel ah, meel $1 ah, iyo meel $53 oo qof dibadda jooga uu soo diray. Taasoo markaa annaga noo soo wakiishay inaan markaas ka gaarsiino gabadhaan oo maamadeedu ay tahay Aamina Aadan Nuur. Annaga wakiilaan nahay, waxaana gaarsiinaa ummadda markaas tabaaleysan oo sidaan oo kale ah bulshada caalamka meel kasta ay joogaan. Aadan ugu xumahay, inkastoo ay ku habboon tahay wax walba sidii markaas loogu talagalay, laakiin dhammaystir Allah laga helaa bini aadan ma dhammaystirna, alxamdulillah. Waxaana ka sugaynaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba, in ay usoo gurmadaan gabadhaan xanuunsan ee 19 sano jirka ah oo booska oo saas ujeedin ah. Marka aadan ugu xumahay, alxamdulillah, alxamdulillah, ilaahay mahadiis waaye. Haddana waxaan gudoonsiin doonaa lacagtii aan meesha kusoo xusay oo ahayd $56, $30 oo laga soo diray dibadda, iyo $3 oo markaa laysoo kala tuuray. Marka ila socda fiiriyana markaa. Tan waa $50, sida mani muuqato iftiinka ku badan, laakiin waa $50 siday maamadana ni aday doonto. Insha Allah lacagtan inta ku hayana waa cash, waa lacagtii jajabka eed aan sheegay. Lacagtan $50 ee waa leekaa soo wakiishay, ilaahay sadaqaha ka dhigo. Waaka tanna waa tii jajabka eed $100,000. Marka wixii oo markaad fariin aad diri laheed dadkii walaalo wax soo dirsaday hawada u maraban insha Allah. Dadka walaalahay dadka qontan ka soo dhiibay, ninka labada soo dhiibay, ninka halka soo dhiibay, axsanta jisaa kale, qofka walaalkay waa ii keenay $50 waaye. Kolay dad badanaa aan adeeg u dirsada wax baa ii qabo waayeen oo barnaamijkan wadaa. Hadda wiilkaana isoo gaara hadda usaaya caabi, axsanta jisaa kale. Aad aad ugu mahadsantahay hooyo. Anoo mar kale kugu soo celinay magacaaga saddexaad. Aamina Aadan Nuur. Aamina Aadan Nuur waaka waa gudoonsiiye lacagtii laysoo wakiishay ahayd $53. Cidii soo dhiibatay, walaalihii soo dhiibteen, intii markaas annagana soo ciriirisina, waxaan leenahay ilaahay ajir ha ka siiyo. Dhammaanteenaba waxaan raadinayna waa ajirka iyo ilaahay inuu qeyr naga siiyo u gargaarista ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan. Annaga diyaaran unahay meel kasta ay joogaan inaan markaas ku booqano, haddiiba fariintooda ayna soo gaarto. Haddaan nahay team Afgooye Media Show, sidaan mar walbana ka dhawaajiyay, waxay tahay ujeedkeena inaan $50 aan siino bulshadeena Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dhibaataysan oo codkooda meel sare uusa gaaraynin. Haddaan nahay team Afgooye Media Show, waxaad mar walba aad naga barantihiin ama aad hadalhaynteen ama hadafkeena u yahay in ay barnaamijka annaga aan sameynayno uu yahay mid itus itaabsi. Fadlan ninka dhahay mar walba oo inuu soo wactamo dhahay lambar qofa la waraadiyo, qofkaas ma umaleynaa qof inuu wax dhiibta rabo ma ahan. Awalan ninkii run wato sida hadda aad arkaysiin oo kale ayaan annaga sameynaa, marabna annaga bilaa abaalki qof masaakiin wax la soo dhiibay waxood inaan difirno ama markaas laablaab aan gelino. Lacagtan annaga iyadan lama oga, ilaah aanu jeedo wixii noola soo diro. Waxaana soo gaartay oo halkan ka cadaynay $2 mar ah, $1 mar ah, iyo $53 oo xalay lasoo diray. Marka dad qaar waxaa jiro inay kusoo wacaan ku dhahayo lambarka hanoola siiyo oo qofkii oo xanuunsanaa, lambarka hanoola siiyo qofkii oo saas ahay. Aniga raali ahaanteyga waxaan isleeyahay, qofka hadaladaas ku hadlaayo ma raba inuu wax dhiibto. Lambarka shaashadda ka muuqdo waa lambarka studio Afgooye Media Show, lambarkaas lacagtii lagu soo tuuro qofka magaciisa lasoo sheegaa, isla qofkiina sida ay aheeda u gaarsiinaa. Ninkii raba inuu wax dhiibto, fariinta waxay ku socotaa dadka maalaayacniga inay kusoo hadlaan, taleefanada inay soo wacaan, lambar hanoola sii iyo lambar hanugula raadiyo dhahayo.
ninkii wax dhiibanaya lambarka shaashada saaran wuxuu awoodo hal dollar ha noqoto, nus dollar ha noqoto, konton dollar ha noqoto, boqolaal dollar ha noqoto, annagana waxay naga go-an inaan markaas qofkii loogu talagalay ee magac lasoo sheegay inaan gaarsiino. marka bulsho weynta soomaaliyeed farintaas waxay ku socotaa dadka malaayacniga taleefanadeen inay usoo wacaan waxyaabaha oo malaayacniga iskaga hadlayo bulshada waxa waaye dad baa ku dhex jiro, dadka oo ku dhex jirana farintaasaan u dirinaa haddaan nahay team afgooye media show. caradaas waxaa iga keenay dadka malaayacniga usoo hadlayo oo waqtiga iskaga soo luminayo. bulshada haddaad rabtid inaad wax u qabatid shaashadda taleefanka kaaga muuqdo, fadlan ku caawi waxaad awoodo, hadday noqon lahayd boqol iyo hadday noqon lahayd kontonbo, hay kaa noqoni hadalkaaga jejes, annaga waxaad soo dhiibatid sidaad noogu soo dhiibataan kugu gaarsiin doona, anoon wax kaa qaadin oona sintiyaal ku weydina. qofkaan u geynayana sintiyaalka marawa xaq alaan anigu ku xisaabtamaya. ilaahna khayr naga wada sii doodona insha allah. bulsho weynta soomaalida waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. adsanid waqtiga aad nasiisay iyo channelka afgooye media show sida aad u daawatay waad ku mahadsan tahay.